wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa toddobaad gaadhay ku wareejisay wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka munaasabadda wareejinta gaadiidkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha lagu wareejinayay gaadiidkaasi madax ka socotay mashruuca SDF iyo mas-uuliyiin kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane xasan maxamed cali gaafaadi ayaa sheegay in gaadiidkaasi ay wasaaradda qorsheyntu ku wareejinayso loogu talagalay inay ka qayb qaataan shaqooyinka ay qaranka u hayaan wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashadu waa saaka aan aad ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka 4 baabuur oo ka mid ah 7 baabuur oo hore uga shaqayn jiray goobaha caafimaadka ee Lascaanood iyo Ceergaabo waxaa kaloo aan ku wareejinayaa wasaaradda waxbarashada 3 gaari oo hore uga shaqayn jiray 2 dugsi ee kala ah dugsiga boardingka ee Lascaanood iyo dugsiga boardingka ee Dayaxa dhammaan gaadiidkaasu waxay tagayaan goobihii iyo mashaariicdii ay hore uga shaqayn jireen si ay u sii fuliyaan adeegii ay loogu talagalay inay u qabtaan mashaariicda dhammaan baabuurtaas waxay ku wareegaysaa dowladda wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa lagu dhejinayaa nambarka dowladda iyagoo sitana waxay tegayaan goobaha ay ka howlgelayaan geestoodana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cumar cali cabdillaahi badi iyo wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland oo guddoomay gaadiidkaasi ayaa waxay sheegeen inay gaadiidkani ka qayb qaadan doonaan shaqooyinka ay wasaaradahani qaranka u hayaan marka hore horta way shaqeynayaan gaadiidku oo howlgal bay ku jireen imigana waxaan ballan qaadanaa inaanu si rasmi ula wareegno labo sida ku xusan qoraalkii wasaaradda qorsheynta noo soo gudbisay oo ahaa ilaalinta iyo ka warhaynta iyo muxuu ahaa lixjeclada gaadiidkan in wasaaradda caafimaadku ay yeelato warbixin aanu kolba ka siino halka wax marayaan wasaaradda qorsheynta maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay la socodka waxa weeyaan mashaariicda fushay iyo saameynta yeelay muddada dheer ee yeelayaan taana waanu ballan qaadaynaa intaa waxaan rabaa inaan ku daro un qaranku waa hal ama ha noqoto qorsheyn ama ha noqoto fulin ama ha noqoto qiimeynta dambe wasaaradda qorsheynta lafteedu ay leedahay inay ka daba timaado mashaariicdii goobaha ka socdaan intabana si waxaan uga wada shaqaynaa isku mida sababto waxaanu aaminsanahay Soomaaliland horumarkeedu waxa ku jiraa in tallaabada la qaadaba si miyir loo qaado tallaabada marka la qaadana la wada qiimeeyo waxa ka soo baxana ay saameeyaan qorshayaasha dambe ee qaranka ee soo socda si rasmiyana waan idigala wareegnay 4 gaari oo kala ah hal ambalans 2 hartob iyo xaajeed baabuurta maantaan la wareegna meeshoodii baa la geynayaa shaqadii si haruuxa ugu shaqayn jiray ma uga shaqayn doonaan waanu xafidi doonaa waanu ilaalin doonaa insha allahu tacaala.